که جمهوریت دا سومالی سومالی فدرال ریپابلیک اما سومالی دموکرات ریپابلیک اما سومالی ریپابلیک لحظه لقدي سنادات انك سياسيا ارمه دي بده وي قسني او متقانا كبيرده جامعات عرفت كبيرني دباته بدن بي نو كنتي او متقانا عين متقانا دلال بدن وي عرفت سيان سيده اسرائيل دلالكي قلبيت امريكانكا ايتوبيا عرفت لحظه الخلاف بدا كتاغن يحي افريكا يونيون مركا waxaan moodaa siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay u baahan tahay markasta in laga fiirsado maadaama ay Soomaaliya ay mataqaana doodo badan oo siyaasadeed uga dhex guuxayaan golaha baarlamaanka oo ay qaar aaminsan yihiin in Kenya dhul laga haysto Ethiopia laga haysto qaar aanay aaminsanayn qaar ay doonayaan sida Soomaaliya ay Soomaaliya ay ku isku lixdan kala isku tagay in la kala tago marka siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha way saaray marka dawladdi isaga ka horreysay way soo koobtay waxay samaysay saaxiibo yar bay samaysay intii kale way soo xirtay waddanka qatar oo dhaqaale kaba ay ka heli jirtay iyo militariga Ethiopia ka helisa ee xasan waa ka ballaaray xasan xuduuriga inuu ballaariyo si mataqaanaa uu fursad u helo marxaladaha badan ee iska soo horjeeda haddii dalalka iigad way iska soo horjeedaan Africa Union way iska soo horjeedaan carabta way iska soo horjeedaa Yurubiya waa la socda dagaalka duuraha ka socda marka maadaama aanay gobollada iyo ururada caalamiga ah ee United Nations iyo qaranka dhex yaalla marka xasan wuxuu baaraya inuu helo dalal saaxiibo isaga xil intuu xilka hayo isaga uu ku tirsanayo marka Turkiga kale iyo wuxuu rabaa inuu ciidanka xoogga dalka uu ka dhiso maadaama culaqootan ee Soomaaliya saaran tahay marka dawladda isaga ka horreysa siyaasad bay lahayd isaguna siyaasad buu leeyahay kuwii ka horreeyay way lahayd marka siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya waa midi laba af waataay aad baad u maansan tahay danjire markaynu ka eegno guud ahaan baarimaha siyaasadda waxaad sheegtay in dawladdan ay hagayso siyaasad ka duwan siyaasadii hore oo markaasii dawladdi meesha ka baxday ay markaasii kula jaanqaadaysay dalalka caalamka dhanka kale xasan sheekh maxamuud waa madaxweyne iminka mar labaad talada dalka soomaaliyeed dib loogu doorto waana taariikh golaha shacabka mar kale ay soomaaliya markaasii ay ku soo kordhiyeen shan sano ayuu xasan sheekh dibajoog ku ahaa arrimaha dowladda afar sano waa uu soo maamulay iminka oo dowladda soomaaliya madaxweyne ka yahay fursadaha iyo sidoo kale u bannaan iyo caqabadaha ka hor imaan karo caqabadaha ugu dar waxa weeye institutionada aad baa loo qasay maamul goboleedada hadda jira dowladda ka horreysa samaysay koonfur galbeed madaxweynaha Cabdiraxmaan Farmaajo ayaa sameeyay oo saaxiib ahaan u sameeyo qaab doorasho looma sameyn qaab xildhibaane la aruuriyo la qorqoray iyo madaxweyne la doortay Hirshabelle waa la mid koonfur wuxuu ahaa galmudu waa la mid gobolka Banaadir wuxuu noqday wax gacanta lagu hayo oo bulshada gobolka Banaadir aan kam aan matalin oo aan laguma guuleysan in degmooyinka madax bannaan ay helaan gobolku madax bannaanin helo institution helo maamul goboleedyada maadaama ay Jubbaland ay khilaaf ka taagan yahay marka qadiyada Soomaaliya laga dhigay Puntland xasan waxa go'da in meelo badan loo aasay marka xasan aniga ka falanqayn ahaan waxaan aaminsanahay in marxaladii uu 2012 uu ku guuleystay iyo tan hadda 2012 kaas sano gudahood hadda inay hadda beej adag uu bilaabay waayo aragnimo kastuu leeyahay marxalad adag baa jirta maxaa dhacay ciidanka nisa haaf ka mid ah Al-Shabaab wal Al-Shabaabiyi oo mataqaana integration qarsoon baa jira waxa ciidankii shaqada lagama wadiri karo dadkii lama eri karo wasaaradii waxa ku wada jira mataqaana bam oo dad la shaqaaleeyay oo si siyaasadeed loo shaqaaleeyay gobolkii Banaadir waa qaaleeyay marka muddey ku qaadanaysa institution kasta inuu baaro oo u baaro maxaa adiga maxaa kaas u jeeda marka meel kasta koox baa la geliyay marka waqtiga kooban haddana waxa la siiyay waxa la yahay homework ama waxa la siiyay inuu sameeyo dastuurka inuu wax dib ugu sameeyo arrimaha amniga la siiyey arrimo badan isaga sugaya marka hawsha xasu kuma fududaan amniga hadduu ilaahay naftiisa ka badbaadiyo hawl adaga sugaysa Jagtiin guud ahaanba hawl fara badan ay u taala madaxweynaha mar kale Soomaaliya loo doortay dhanka haddii aynu ka eegno maamul goboleedyada dalka oo aad soo hadal qaaday oo aad sheegtay caqabada ugu badan in uu kala kulmi doono waxaa la xasuustaa 5 sano ee lasoo dhaafay in maamul goboleedyada laftirkooda ay caqabad ku ahaayeen dowladda federaalka qaar ka mid ah aragtida dowladda ay ku shaqeynayeen halka kuwa kalena markaasi ay dowladda ay mucaarad ku ahaayeen xaas sheekh hadda wuxuu u tilmaamay ama ololihiisa doorashadaba ay ahayd in guud ahaanba soomaali heshiis ah
dunida heshiis la marka laga soo tago Soomaali dhexdeeda heshiis la doonayo maamul goboleedyada ku dhowda ma isdhigi kartaa tareenka Xasan Sheekh Maxamuud si nabad ah iyo 4 sano ay ku wada dhameysanayaan waxa weeye hadii xukuumadda hadda soo socota arinka falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay in laba wasaaradood oo muhiim ah ay gobol ay u baahantay xukuumadda lagu soo diro wasaaradda maamul goboleedyada oo wasaarad institution dan oo ka shaqeeya lacagaha maamulyada sida federaalka loo sameyn lahaa habka waxbarashada loo midayn lahaa habka amniga loo midayn wasaarad in loo sameeyo wasaaradda arrimaha gudaha waxaad moodaa inay ku dhex luntay dowladihii hoose iyo election iyo humanitarian iyo marka in wasaarad political policy-ga maamul goboleed in wasaarad loo sameeyo yani ila muuqata waxa kale ila muuqata in gobolka Beledweyne wasaarad loo sameeyo oo leeyahay sida hadda wasaarad dastuurka jirta ilaa si wasaarad gobolka Beledweyne oo wasaarada gobolka Beledweyne ay eegto waxa ay dawladdu ku leedahay gobolka Beledweyne caafimaadka ay ku leedahay amniga ay ku leedahay waxbarashada ay ku leedahay mataqaanaa ID-ga ay ku leedahay immigration-ga ay ku leedahay in mataqaanaa la qaab gobolka Beledweyne hoos loogu dejin lahaa tirokobsi loogu sameyn lahaa marka haddii xukuumaddii iyo hadda gobolka Beledweyne wax wasaarad oo ka dhex shaqeeya ma jirto wasaaradda arrimaha guduhuna waxay kusoo koobantay dowladaha hoose iyo mataqaana reer miyiga ama mataqaana macda bolosigeeda marka maamul goboleedyadu ilaa hadda siyaasad federaal ah oo lagu guuleystay ilaa iyo markii 2012 xasil xabiiska yimid ilaa iyo xilliga farmaajo ilaa iyo hadda inta maamul gobol Israa'iil oo dhul xasan uu soo dhisay siyaasad uguma guuleysan oo ah in amniga la mideeyo in ciidamada la mideeyo in mataqaanaa wax soo saarka la mideeyo in cashuurta la mideeyo marka marka waa in loo helaa siyaasad iyaga kadibna election code iyo hadda xildhibaanada hadda maamul goboleedyada waa in mushaharkooda goboleedyada dowladda federaalka ay ku kabtaa maamul goboleedyada mataqaanaa xarumaha madaxtooyada laga dhisaa maamul goboleedyada in mataqaanaa la nooleeyo geedka maamul goboleedka la yiraahdo ama deegaanka hirshabeen la nooleeyo galmudug la nooleeyo haddaan jirin plan 5 years oo madaxweyne kastuu kasii wadayo haddaanay jirin oo reform baarlamaanka uu sameeyo oo sharciyo gaar la soo saaro way adkaanaysaa weriya cabdullaahi yuusuf inay mataqaanaan lala jiro aad baad umahadsan tahay todobaadyada ina soo aadan ayaa la filayaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha cusub xamse cabdibare inuu soo magacaabo golaha wasiirada iyadoona si gaar ah indhaha guud ahaanba tan caalamka iyo tan soomaalida dadkaba ay il gaar ah ku hayaan xukuumadda markaasi la filayo in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabo ra-iisul wasaarayaashaasi xukuumadda kasoo dhex muuqanayo markaan ka eegno ololaha madaxweynaha uu siyaasadda kusoo galay ee ahayd in tareenka lasoo wada fuuli doono ma kula tahay xukuumadda lasoo dhisi doono in guud ahaanba siyaasiyiinta soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafadba ay markaasi qayb ka wada noqon doonaan mase dad gaar ah oo tiimkii Xasan Sheekh ayaa u badnaan doona xukuumadda ma garan karo ee kolley waxa fiican in ra-iisul wasaare ee madaxweynuhu ay fiiriyaan wixii heshiis siyaasadeed ah waxa weeye heshiis siyaasadeed waxaa la yidhaahdaa kuraasta wasiirada golaha wasiirada koowaad ama golaha wasiirada in xildhibaanada laga keenaa fiican iyadoo loo marayo xeerka heshiiska bolosiga ah ee loo yaqaano 4.5 in wasiirada arrimaha gudaha wasiirada wasiir ku-xigeenada in laga dhiga technicalka oo ay mataqaana wasiiro wasaaradaha loo magacaabay aqoon u leh ama dhaqaalaha ha noqoto ama amniga ha noqoto ama ha noqoto wasiir ku-xigeenada loo isticmaalo dad caawinaya agaasimaha guud iyo shaqaalaha badaa wasiir uu wasiir siyaasadeed yahay oo beel ahaan uu ku yimi in wasiir dowlayaasha la siiyo maamul goboleedyada marka in xukuumad sal ballaaran lasoo dhiso ha ahaato 6 wasiir ahaato marka laisku wada daro muhiimaddu waxay tahay inay qaban karaan heshiiska siyaasadeed uu ku badbaadi karo ra-iisul wasaaruhu uu ku badbaadi karo madaxweynuhu uu dalkuna ku badbaadi karo tahay danjire aad baad u mahadsan tahay gabagabada barnaamijka isla soo gaarnay qaybaha dambe ee falanqaynta aan kaga gudbin lahayn taladaada ugu dambeysa dadka soomaaliyeed aad u jeedin lahayd iyadoona aad kaaga mahadcelinayna ka qaybgalka barnaamijkaaga dadka soomaaliyeed inaanay mataqaana muqadas ma aha inay soomaali ahaato hal dowlad oo unity ah waxa muqadas ah in dadka soomaali ahaadaan islaam
كل جيسك أفريقا ولقدوا ذي يقوم يدوا ذلالية مركا ونقول كنا نسي ذلك قليل شو كله سومالي لان ما دام حتى يدخل تعلم يسوعين حرية دراسية إن دكتور سومالي آمنان سوماليا وحكم بلامته كونفور أو إيطالياني أو يوكوليو إنجليزا أي سومالي بحكم بلامته هدي ما أنت هل كان إسقريس كان لسوق جاري وأن جيبوتي لهين وأن إنفدي أو كيني لهين وأن إثيوبيا لهين واحد في عن إن كونفور يوكولي يكون هلا وحي مصر حد وجدته أو يجا الدنيا وقت بضبط نقول من أيام مركان إن قل أنت نروح على دكتور سومالي تقفل القفل لصاره الدون كله كله دورشة سومالي ومال جلينا دورشلك قدرك مال جلينا مركان أول لما وجلنا ماذا كان قلبيتي منافق نبضك مجر كرمه واحد في عن سيد النبالي أمر هو هذا الله سيد السودان سمعي سيد سيد الجرمك وسمي مركان مستقبل بدون كرم مركان يا دستور لما ما يستير كرو أي دي كار لما سمعين كرو جزيرة لما سمعين كرو هداني وقوي كفرشين وأنا كويشين محاضرة الصومال الدماء تاو ما لقى ثلاثة وتعي هدي كره وحن كجرا إنهم دولة بعيش عالم قوسي مرافق نمط وآه دور شكل الصومال قليل لا هدي كده عيش الصومال لا يا هدي كده عيش فضلان هاي أدبو ما سيني هيك سوى دنجر محمد عالين أو ستوس قطك مقلبه سينك دلك أو فيلان مركزي إن جل قيب جلي برامج كحلك وركة تلفزيون كصومالي كابل أنقونا فلقين يقرفين با كسميني سفر كالبعض مدحوين حسي شيخ مركزي وكتك دلك تركيا هي سياسة دا أي مركزي مدحوين حسي شيخ جهينتا أرمها دبدا أدبو ما سيني هاي دنجر أدبو ما سنت هاي